warsaxaafadeed kasoo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland isla markaana lagaga hadlay safarkii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu tagay dalka Djibouti oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishanka bulsho ayaa waxa uu dhignaa sidan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hoggaaminayay ee ka degay madaarka Xumbul iyo caasimadda dalka Djibouti iyadoo ay sidii diyaarad gaar ah oo ay dawladda Djibouti u soo dirtay waxaana halkaas ku qaabilay kuri soo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Djibouti mudane Maxamed Cali Yuusuf madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo galbiyay qasriga loogu talagalay madaxweynayaasha caalamka ee soo booqday jamhuuriyadda Djibouti qadar nasasho ah kadibna madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu salaan ugu yimid madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle iyagoo oo labada madaxweyne halkaas ku qaatay waqti kooban intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisa waxaa lagu qaabilay qasriga madaxtooyada ee jamhuuriyadda Djibouti iyadoo si toos ah loo gudagalay shirki loo balansanaa ee madaxweynayaasha dalalka Soomaaliland Djibouti iyo Soomaaliya warsaxaafadeedka oo sii socdaaya waxaa lagu soo gabagabeeyay kulanka saddex geesoodka ahaa ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo sii anba qaadi lahaa wadahadalladii hakadka ku yimid ee u dhexeeyey labada dal ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadalladaasi oo bilaabmay sanadkii 2012 dibna ay maanta ugu bilaabeen kulamadiisuna ay socdaan ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka Samir Cumar Yuusuf Bulsho TV Hargeysa macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optic kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba macmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121